waxaanu gelaynaa garsoorkii hal la qoro in shareecada lagu xukumo dalku waa de ilaahay baabay noo soo rogay marka de innagaabay nagu filan tahay inaynu intaynu xeer qorno nidhaahno wax alla wixii hore dhan hal la daadiyo labada golaba aan marino in shareecada kitaabka shareecada islaamka la dhigo aynu bilowno inagu aynu jidayno aynu taa taa taasan ku waafaqsanahay wax laalana aan soo saaray inagu iyo shareecada islaamka aan nidhaahno lagu daboqo dhulka marka taasi inaga aynu xidhan tahay aynu taa fulinaynagu waayo dadku markay barasajka soo maraan ay soo dhammaatay dacwaddu dhammaato haddii fulin ay weydo dee kii wax helayna cadaalad ma helin kii laga helayna cadaalad ma helinna waxa weeyaan in fulintu horto wax alla wixii go'aama dhacaa inay fulin helaan baa muhiim ah midi waxa weeyaan dhaqaale ahaan in la kabo oo la xoojiyo dhaqaale ku filan la siiyo cidda garsoorka inoo haysa qodobka labaadna waxa weeyaan haddii aan garsooraha garta arrinka haye ummadda u garnaqaya haddaan ammaankiisa la sugin oon secure noqon iyaduna cadaaladdu sugmi mayso marka in hungurigiisa iyo dhaqaalihiisiina la sugo ammaankiisa iyo nafsiisiina la sugo oo dee gaadiid iyo ciidan ilaaliya iyo nidaamkoodii oo dhan makaaniyaadkoogii oo dhan loo sugaa labada saddexdaa qodobba tiir waa aasaas u ah inaynu cadaalad sugan helo wax boqolkiiba boqol iyo adduunyada ma jiraan laakiin wuu badbadan yahay inkastoo ay jiraan meelo ay ka jiraan cabashooyin la leeyahay maxkama garsoorayaasha yaa ku takrifgala sharcigii maxkamada waxaa ka mid ah burco iyo boorme labadaa waxaan leeyahay ha lala soo eego wax dadka cabanaya arrintaas caalamka meel ka shaqaysaa ma jirto anigu waxaan ku leeyahay dalkeenna waa ku siyaado siyaaday ku tahay dib eegistaas waayo de logicada la raacaa maxkamadii degmada gobolkii rabcaankii gobolka maxkamadii sare ee sabir koodkii intii waxay xukumeen oo isku raacaan go'aan isku raaceen baa waxaa burinaya lix inool dib eegisa caalamka dambeela kama shaqaas arrintaas garsoorkeenna anigu aan dhaliilayn waa ku siyaado horena uma jiri jirin somaalilan bay waxaanu ka bilaab bay ka bilaabantay arrintaa iyada ah waxaan leeyahay maxkamadda gudiga cadaaladda bal dib hawaa kuta oo somaalilan dib hawa uga noqota arrintaa iyada dhulku de mar lama wada gaadho inaan dhulka qaar wax ka dhiman yihiin waa wax dhici kara weeye laakiin annagu haddaanu kalfadhiyada de inta badan waan iswaraysanaa warbixin bayna siiyaan runtii nimankaasi dadaal badan ayay ku jiraan marka waaxda garsoorkan guud ahaan waxaanu arkaa inay meel fiican oo aada u wanaagsan marayso oo bogaadin runtii u baahan in lagu bogaadiyo guddoomiyaha maxkamadda sare hadda jooga iyo de raggiisa kale ee tiimkiisa ee la shaqaynaya ee hogaamiye de guddiga cadaaladda waa la qabaa mudanayaasha in shareecada islaamka lagu xukumo oo laga bilaabo weliba halka saldhigyada iyo baadhayaasha halkay ka soo bilaabmayo kiisku in culimada saldhigyada baadhi qolada baadhista lagu daro maxaa yeelay waa halka uu ka bilaabmo uu ka bilaabmo dacwadu waxaan isleeyahay sidaa la sheegayo haddii fulin la waayo wax badan baa qabiyaa fulintaa in badan baa lagu celceliyey fulintu de way kala safaynaysaa oo wixii qof walba waajibkiisay marinaysaa dadkan kale ee innaga qudheennu ee babulationka ahi marka aada waraysato maxkamada ama aada waraysato saldhigyada waxaan isleeyahay hawsha qayb baynu ku leenahay maxaa yeelay saldhigyada markaad tagto waxay odhanayaan qofkii la qabtay ee xashiishad lagu qabtay ee muqadaraad lagu qabtay ee maxkamadda la geeyey loo dayn maayo waa laga daba tegayaa oo waraaqaa loo samaynayaa iris buu qabaa waa suuxaa waa duulay waxbaa lagu hadlayaa qolada bileysku waxay leedahay marka aanu howlgallo ee dhib u bareedhno ee soo qabanno bulshadii baa ka daba tegaysa arrintiio waxaasaa la qorayaa meeshii la geynaya
dabeetana ninkii aanu halista u galnay baanu suuqa iska soo baxayna maalinta ka dambeysa annagii baaba deesiganayna garsoorka markaad u tagteed maxaa lagu sii daayeynaa dii waraaqahaas loo geeyay iyaguna odayaasha iyo salaadiinta iyo madaxda iyo wasiirada cidda maamu haysa ee odayaasha ee la tixgeliyay yar ka sii cabanaya horta markaa inagu qayb baynu ku leenahay arrimaha dadka nooca lagu qabto xashiishada iyo muqadaraadka arrimaha dadka lagu qabto haddaan dowladda gacan laga siinin oo lagu xijin halkay ku jiraan dee dhibta inta badan inagaa leh taas waxay u baahan tahay in wacyigelin laga sameeyo oo waxa xun la suuriyo oo bilayska lala shaqeeyo oo xukuumadda lala shaqeeyo oo maxkamadda lala shaqeeyo arrimaha noocaas la iska daayo dadka halkii haddii ilaahay u soo diray dadka ka qabqabteen inaan laga daba tegin baa wanaagsan saaxib maxaa ku dhacay saaxib internetka ayaa go'ay saaxibkaygan isticmaalkaygan ku furay waaw wasbiilkiisu fiicay saaxib waad ka heshay sama maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali karta waad mahadsantahay warran caradi makaa baad aad iyo aad aad iyo aad mahadsantahay waxaad doonto ku daawo